السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامي ومدى الصوماليات مالو كستودة الدنيا دا عالذي ذا كتشو تامبا إن واحد ربا أن أصوى غالي كما أن انتلقل إن بمانت إن أصوى غالو لكن سببتا أن أصوى غالا وحي تهي سبب أن ربا إن صومالي دونو إلا سعطو إن ده أن الله فرطو لأن أقادو واحد سعطة صوماليا يرقى قسكا كوضا أو صون نقضي oo sina tarannimo lagu soo wada celiyay oo haddana ka dhamaan waaye ilaa xalay ilaa maanta saaki raysal wasaaraha waana wax lala yaabo oo mucjiso ah een mana raba inaan waqti badan in ka qaado ana ma raba inaan iska qaado waqtigeyga qof kastaba waqtigiisu ma aragtay waxbuu dambuu leeyahay marka walaalyaal waxaan rabaa waxa ka socda galmudugna inaa ila dhageysataan sheekada xamar ka socotaan aad ila dhageysataan intaas kaliya uu soo galay waana laba kelmadood marka waxaan rabaa inaan sheego galmudug wixii shalay aan ka qaylinaynay kursiga ay iska lahaayeen ma dhibaan ninka la leeyahay maxamed ninka la leeyahay axmed qoorqoor uu go-aan ku gaaray inuu gato kursigaas uu yidhi lacag baan u baahanahay xalay rag baan la hadlay waa loo sheegay waxaa la yidhi ciddaan kuraasteedii waa la boobay maad iska dhaaftid axmed qoorqooro waxyaalaha aad ku kacaysid dad la dhaco iyo dad kalaa kala jiraan la yidhi sababta kuu geynaysa bashiir goobo oo dadka uu ka soo jeedo weligii aana waxu qabanin oo adiga shirkado aad afkaadi ku raagsan weyday iyo kontrata iyo qandaraasyo uu adiga kuu soo dhicinahayo bal xoogaa aqliga aan isticmaalne maxay tahay qandaraasyada uusoo dhicin karo bashiir goobe dowladda galmudug ama usoo dhicin kara ninka la leeyahay qoorqoor waa waxyaalo la yaabla dadku markay damiin yihiin ayaa waxaa lagu cabaa wuxuu yidhi lacagna waa ku siinahayaa shirkadana waa kuu soo dhicinayaa uu yidhi ninoo waxaan kugu soo xirayaa shirkado oo galmudug ka shaqeeyo ayaan kuu soo raadinayaa oo hadda la qaybin doono marka bal shariif annakiyoo joogna oo qurbajoog ah raggiina matalahay uga soomaaliya waxa uu bashiir goobo galmudug u qaban karo ama ka dhimi karo ama uu ku soo siyaadin karo maxay tahay waxaa loo sheegi karaa cawaamka uneducationka ah oo waxbana aanan fahmaynin shirkad asagii oo dhahaya madaxweynihii galmudugaan ahay aan galmudug weligii usoo qabanin oo danaha galmudug rag qaasa ay ka dhammaynayeen asaga oo xamar la tagahayay tiin barihii galmudug oo farmaajo iyo faad waxay rabaan laga dhammaynayo laga saxeexayay maxay tahay bashiir goobba wuxuu soo qaban karo oo annaku aan soo qaban weyne horta taasu waa taas marka nimankii u tegay markii lagala hadlay kursigii ma dhibaan waa soo istaagay waxaa la rabaa maanta inay markhaati ka noqdaan ummadda soomaaliyeed wax kalena maaha qabiil kasta oo soomaaliyeed oo la dhaco waa u hadlahaya anigu waxaa dhacday ma dhibaan in dowlad goboleedkii 4.5 waddanka yaalay in lagu dhacay meel kasta ay soomaaliya ka degaan meel kasta ay soomaaliya ka degaan halkii kursi ay isku hadlaynayeen oo rag aqoon iyo cilmi leh ya sida bashiir goobe inuu kursiga isku kululeeyo raba oo halkaas yidhaaho xildhibaan baan ahay anigu dhibaanan xildhibaan u ahay maxuu u soo qabtay cidda ma dhibaan anigu taa shalay waa ka digay tii xalay uu ka hadlayna waxaan leeyahay axmed qoorqoor waad socotaa malag baa ku wata waxaan ku leeyahay ogow dadka aad qiyaami kartid iyo dadka kale oo aad ku faataaleyn karto kuraastooda oo shaha kulul aad ku cabbi karto anigu runtaan kuu sheegayaa galmudug sii joogi maysid cidda saleebaan oo habargidirna waxaan leeyahay waxa u harsan asaga inkastoo asagu uu buuxiyey wixii ka maqnaa ninkii la dhahayay axmed ducaale geella xaaf haddana waxaan raalli ka nahay walaalaha saleebaan habargidir in loo ogolaado ay iska soo qabtaan nin waxtar leh waxgarasho leh cilmi leh barke inuuna sii joogeen qoorqoor anna waa ogahay ilaahayna waa ogyahay ummadda nebi maxamed oo reer galmudugana waa ogyihiin keligiina maahan rag badan oo diiday baarlamaanka inay furaan oo ummaddu ay ku jirto markii laga keenay mooshinno xoog leh saddex jeer inuu ninkii murursado baarlamaanka haystay oo hor istaagay oo furihiina jeebka gashadayna waad la socotaan laakiin markaan bayhuug an krug waa laga keenayaa waa layska qaadahayaa qoorqoor wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inuuna ka dambaynaynin dhiigaga uu ka geystay galmudug qabiilooyinka isbishaalminta shaqsiga uu gooni u weeraray dadkooda inaana looga haraynine been iyo brobaganda wax la yidhaaho ma socotaan ku leeday guddiga khilaafaadka waxaa la yidhi waxyaalo badan ay maantasa war wax guddi khilaafaad la yidhaaho ma jiraan wax guddi khilaafaad la yidhaaho ma jiraan barke ra-iisal wasaarahaba labada lugooda lagu dhegan yahay marka aan inii kala qaado hadallada horta qoorqoor nala joogi maayo oo galmudug waa laga nacay
صومالي محمد وحا الربا يدد كدقة كوي يتوانك قبيلو قلب دوك دقة إن يدقو هودا حوغا مسكح دودا عقل قودا إيسو كيديان مانتي أي وحير إغسيانا الربا ننك سبا إسكيسو بيسو إيه قور قور سي جوغي ما يقل مدوك لكن ما دبا وحا نوشيقها يا مانت أنا نكا قريني من إنو العقاتي بشير قوبة العقاقاتي كرسي أنا أوقا تارين يا بشير قوبة ما دبا waxaad leedihiin rag wax garada waxaad leedihiin rag culuma waxaad leedihiin ma aragtay dad cilmi inii soo bartay oo magac iyo maamuus umada Soomaaliyeed ku dhaxle waa waqtigii aad Bashiir Goobe dariiq cidla inuu ina matali karin aad ku samaysaan oo xildhibaankiinu adinku biri aad gaalkacyo keensataan oo aad raahan kaasaan dooranay sida aniga maqaal igu ah maantay waxa la yiri oday dhaqameedyada ma aragtay oo ma dhibaan waa loo hanjabay qoorqoor ayaa dad soo dirsaday dhalinyaro aad baan loogu hanjabay oday dhaqameedyadii iyo raggii culimmada ahaaba waa loo hanjabay hanjabaadna soomaaliya kama socoto ninka tiis soo gasho ayaa dhimanahaya laakiin waxyaalaha adoonsiga iyo munaafaqnimada ka socota soomaaliya wax la qaadan kara maahan soomaaliya wax dastuur la yidhaaho kuma ay dhaqmin soomaaliya wax la yidhaaho ankay diinta islaamka laguma dhaqmahayo walaa diiniyan walaa sharciyan labadaba waa laga tilaabsaday marka raggaanu waa rag tuuga oo lacag raadisa oo soomaaliya ay u afduuban tahay dad gooniya oo markii aan xisaabinay oon aqli iskugu geynay 200 oo nin dhan waa dadka soomaaliya oo dhan ay u afduuban tahay waana waqtigii dadkan layska qaadi lahaa maxaa jira aad iyo aad baan uga xumahay halkan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla waa kula hadlahayaa horta sharaf waad leedahay oo xalay raggii lagu soo diray oo fahd yaasiin u hadlayay yaa oo qorqorna dabada ka riixayay qayrana dabada ka riixayay xalay meel baad iska soo saartay maanta waa kugu soo noqdeen adoo xalay go-aankaada gaaray oo yidhi impossible waaye fahd yaasiin inuu baarlamaanka soomaaliya soo galo ama uu xildhibaan isku soo sharaxo waa sida loo diiday inuu isku soo sharaxo madaxweyne dadkaanu waa dad ku socda ciyaalo suuqnimo oon sharci iyo dastuur iyo waxa ka reebahaya midna aynan aqoonin iyo dhibaatooyinka ay waddanka u soo geysteen maxaa la sameeyey marka cabdiqaydiin senatarnimadii uu ku soo noqday waa kow ninka dhegdheeg la dhahayo waa ku soo noqday ila waa ragga dabada laga wado oo baabi'iyo galmudug ninka la leeyaho dudubla oo la leeyahay dhegay waa ku soo noqday saddexdaas nin ayako isla socda ayay xalay waxay ugu tageen guri meesha xafiiskiisa ahaa wuu ka soo diiday in sheekada infaad yaasiin uu leeyahay iyo sheekooyinka naciifka ee lacagaha ku qaataan ila raggaanu laaluushay qaataan marka maalin kasta waxay isku raadiyaan inay nin garab istaagaan ayay isku raadiyaan nin criminaala oo soomaaliya la degtay oo dhalinyaradii soomaaliyeed baabiiyey oo waddankii qaraxya keenay oo beledweyne markuu ka deganaayay qaraxya iska sii hormariyey oo dad ku xirxiro ku miineeyey winow annaku inuu fahd yaasiin yahay waxaa ka dhacahaya maanta boosaaso inuu ka dambeeyey fahd yaasiin kitaab jaamacan gacanta u saarahaya waana wax lagu xumaynahayo siciidanay waxa ka socdana halkaas marka waxaan rabaa inaan u sheego ninka la leeyahay dhegay iyo dhagdheer oo dudubla iyo ninka murursade iyo odayga sacado cabdiqaydiin walaalayaal waa dhammaatay waqtigii dilaalka la ahaa waa soo dhammaatay waxaan ogaayeen kasoo horjeednay kursiga cabdiqaydiin axmed ducaale uga tanasulay maantan inuu ra-iisul wasaaraha labada lugood qabsado oo ku dhego oo yidhaa maya waa inaa fahd yaasiin soo siisaa waa criminalita ay ku shirkoobeen inay soomaaliya baabi'iyaan waana wax cad xalay markuu ka diiday maantaa loo noqday xilligan inala hadlahayo soomaaliya meeqa saacay ka taadis leedihiin halkaasay fadhiyaan tuug iyo tuugsay ku jiraan roble haddaad isku daydo inaad soo celiso fahd yaasiin sharci baa ka yaalla fahd yaasiin waa nin u shaqeeya dhulal ajinabiya waa ninka soomaaliya la degtay oo wakiil ka ah dowladda qatar asaga keliya ma ahan xasan cali kayraa ka ah waxaa ka ah ninka lagu leeyahay dhagay iyo dhagdheer waa tuugo ku soo noqotay dowladda galmudug nimankaa waaweyn maanta intay dhihi lahaayeen dhulka soomaaliyeed aan wax u qabanno ummaddu waa soo daashay war ummaddii waa la dhameeyey dowlad ma aynan helin bal waxaan aan bal meel iska saarno ra-iisul wasaarihii ayaa ka shaqayn weysan saddexdaas nin ra-iisul wasaarihii shaqadii loo idmaday ayuuna ka shaqaynaynin balke sababtoo ah waxay ku qasbaayaan wax kale oo anigu aanan rabin halkan inaan uga dhawaaqo ayay la doonahayaan ra-iisul wasaaruhu inuu guuro waa rag tuuga ah waa rag shalayna soo ahaa maantana soo ah dowladda cusubna dhibaatooyin badan u keeni doona wax laga cabsanaayo iyo wax laysku qarinaayo male adeerkay cabdiqaydiin waxaan leeyahay shalay halkaanan kaa taageeray markii laguu tanasulay
maantana inaad ra-iisul wasaarihii wiilkii aad adeerka u ahayd aan lugaha niman shisheeya oo dhiigyo caba aad ugu dhegtana waa laga feecanya aadar cabdiqaydiid. Ninka aad lugaha ku dhegan tahay waa nin sacada oo rehilowla. Waa inaa cabdiqaydiid aad ka fuqdaa. Niman baad u shaqaysaa, waxay farmaajo iyo fahad kaa dhaadhiciyeen iyo dowladda Qatarna sheer ma jiro, mana soconayso. Adeerow waa ku baryaynaa, haddaad ummadda Nebi Maxamed tahay, wiilkaas adeerkaad u tahay, la shaqay. Waa nin in adeerka ah, waa wiil aad ka weyn tahay oo dhali kartid, waa wiil rehilowla. Adeer lugaha aad ku dhegan tahay ka fuq, aan ku leeyahay roobla. Niman kalaad u kaashatay, nin mursada ah iyo nin dudublaa oo weligoodba dadkooda aan waxu soo qabanin oo caloosha shaqaystayaal anigu waxaan bala yaabanahay, war murusade nin aanan ahayn dhegdheer maba qabaan miya? Waa qaban. Of course inay qabaan waa naqaano, ragooda mutacalimiina inay ku jiraan murusada may fahamtay. Laakiin meeshaa waxay noqotay recommendation, ila meesha kale waxaa taagan nin tuugo maafiya oo la yidhaah Xasan Alkhayre oo raadinaya ragga isaga uga soo baxaya baarlamaanka. Kii Seyna macalimna ay geysato baarlamaankii Galmudug halkaasoo fadhiya gacal. Gacal waa in laga qaadaa baarlamaanka oo furaha maalin kasta intoo xira oo jaabka gashanaya guriga hooyadii iyo aabihii ma ahan. Dad baa ku shirkoobay la yidhaaho reer Galmudug, wixii dhibaayana inay baarlamaanka soo dhex fadhiistaan ay uga hadlaan ayay xaq ku leeyihiin. Waddanka afduubuu ku yahay, 200 oo rag ah ayaa Soomaaliya ay u afduuban tahay. Waa nimanka iska dhaadhiciyey inay xadi karaan khayraadka waddanka yaalla oo waxaa laga dhaadhiciyey farmaajo iyo khayre ay run tahay iyo dowladda Qatar oo beenley ah. Nin kasta markii lagu shaqaysto dhabarkaa laga tooganaya. Cabdiqaydiid oo weli waa ku jeclaa oda adeerkayaa tahay, weli waa ku jeclaa adeer Cabdiqaydiid. Ka har nimanka aad ku daba socotid ee dadka aad ka soo jeedo oo sacad oo abaartu baabi'isay, bax ceelal u qod. Ka har dadkaada kuu baahan, dadkaada iska gad. Uma baahnid nin shisheeye inaad iska gadid, uma baahnid farmaajo iyo khayre inaad iska gadid. Siyaasadoodu waa bullshit. Soomaaliyana madaxweyne kama noqonayaan. Haddii aad ka dhaadhiciseen dadka kalena waa been iyo nahaadnimo. Waxyaalaha la sheegayo idaacado dhan, rag dhan oo maxishoodayaala intay meel soo fadhiistaan idaacada ah waxay ku leeyihiin guddiga khilaafaadka iyo xalinta waa la sameeyeyo, Fahd Yaasiin kursiga waa loo ogolaaday. Nebe eba waa adduunyada cirkoo soo dhaco dhulka yimid weeyaan, weligiis loo ogolaan maayo, looma ogolaanayo, mana yeeli karo. Ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Khayre, walaalow macaanow roblan dhihi lahay Maxamed Xuseen Khayre intay ka keen roblow, Maxamed Xuseen roblow, waxaan ku leenahay waa inaad digtoonow ka ahaataa odayaashan dariiqa iska soo dhigsaa. Xalay bannaanka uga soo saartay, maantana bannaanka ka soo saar. Cabdiqaydiid markaasaan kala baranaynaa wiil dhan uu adeer u yahay oo ra-iisul wasaare la rabo inuu doorasho waddanka cadaalad uu ka dhaqeeyo. Haddiiba kii kaloo tolka ahaa oo labada lugood ku dhegan yahay, kii kaloo Galmudug la geeyey oo la yidhi waa nin habar gidirana korkiisii oo lacag ka samaynahayo, waxay dhibaanadii Galmudug la wada dhacay oon wada ognahay say wax u jiraan intii magac iyo sharaf leedna ay bannaanka ka taagan tahay, nin kastana lacagta waa laga sii horumarsaday. Horta taasu waa xaqiiqaynii sheegahay. Laakiin cidda ma dhibaan, adinkaa loo baahan yahay inima xoogi karo, naftaanu mar bay baxdaa. Waxaad ku dhimanaysid taariikh istoriga kuu galaysa ama lagugu dilaayo waa inay noqotaa kursiga madhibaan, waa inaad iska qabataan. Adduweynuhuna waa ogiyey qoorqoorna waxaan leeyahay ciddan reexaaji oo Saleebaanka, waxaan leeyahay Saleebaan habar gidiro, ilaah baa nin ku dhaarshaya nin magac leh sii joogi maayo qoorqoor. Qoorqoor waa habeenka xalaaya u tegey, waa adduunkii isdaba maray inuuna sii joogaynin. Dadka 11 qadiil baa dega adinka naftiina habar gidir Saleebaano, bal wanaaggo inii galay maanta qoorqoor ma ii sheegi kartaan aniga Qatraa? Winow inuu wax wanaag la yidhaa inii gelin oo qoriyo iskugu kindhiibay adinka dhexdiina. Ninku hadduuna talka heshiisiin karin waa inay iska qataani qoorta ku dhegaan ninka dhibaato u keenaya. Marka nin soo raadsada, nin aqoonyahana la imaada, nin waxyaqaana la imaada meeshoo raba ka keena, laakiin waa nin simi kara qabiilooyinka dega Galmudug waa inaad keensataan. Qoorqoor ma sii joogaayo, mana ku sii baraarahayo maalin kasta corruption iyo boorso madoobo garabka lagu wato iyo timbarihii Galmadooba ugu jira. Bal waad aragteen, bal labada nin maxay isku kiindhaamaan maantay? Siciid Siyaad iyo Qoorqoor waa isleeyihiin. Shalay Axmed Caalug hoos fadhiyey, maanta Qoorqooruu daba socdaa. Maxaa la yidhi ma taqaanaa? Waryaa bax Fahd Yaasiin waxa u raacdaa la yidhi, sida qaliijoo kale dambiisha u qaadaa la yidhi, ee ka daba tagaa la yidhi. Waad aragteen nin weyn oo annaku aan risbad u haynay, oon ka xishoonaynay, oo aan ka dambaynay, oo qabiilooyinka la heshiisiinahayay, oo nin noogu jiray meel dhan oo xidhan naga hayay, ayaa wuxuu u go'ay lacag daraaddeed
إنه دبقله فهد ياسين سعيد سياد أسقى اسمه بدل أنا قم بدل الدنيا ده أنا ما أنت اللي جوجي والله هذا الحياة ما أنت ده وحد دبقة دي قرر هذا دبقة دي سوي رؤيا سو أنا سينا تركامة دي نا بحر فهد ياسين دنتينو فهد ياسين كتيرتا سليمانو هبر قديرو قرمي دنتينو أي نقطة إنه فهد ياسين كتيرو دنتينو قرمي يجي عبك فهد ياسين أو المين نبيعي مساعدوك هوية كمان متين سليمان وأسلاية هوية إنها كتيرتان وليما أهبر قدرتين وده نغمالية شرف له وأن شعلها إنه كتيران ماشي مركا محيطة هاي بورسوين كاليس كدبا قادها يو كريمينال كبورسوين اللي كدبا قادها هاي محيطة محيطة هاي بانتا أو بربورينا هايو يا سعيد سياد مانتي أو نن تارقد أه أو الدنيا دور ننعانك أه أو اسكوكو مصور هاي أو مسوي كيسي مانتي مركسة طبعا جربا لي صدري مانتي مسوي كيسي وأنا حلقس على وشان كنح ويلا نادو شعلاي وها ويل صاحب كيه وها ويل وهو ما إن شاء الله يا يا جيحي ساعي قلنا عدو وتن وتعسينا يا حاسك مركو يكلم تحسي سوينا ونقول لكم حاكو دعايا منك ومن وينو قكي مرحي العديين محاكو دعايا واننا لك افتمجك ما انت مركز تو وريقا هيا هذا الله اللي قصه قرع هيا ما أم لا ينكرتان ما سينا الترنمو الله يسكو عاين هيا ونيق يعب إتوبيا كي مدو فهد ياسين اللي يرام ومقعيد يسي بدلها هيا أيوه ما انت وحي وقارت إنو اسكو مصوره ورطا أساقا مال اسكا قدعي إن أنا كان مال بورنوغا دعي داد ونين هبر قدير ياهي نين هويا ياهي نين إيران ياهي مال وين بورنوغا دعي أنك لكن معنى ملهو الدنيا لا ياب ملهو هدوبة قد يتشا انتو أقفى قيستي قد يتشا ديري والدنيا دي وسو قدوم إسا بوسك قد يتشا الله إسكوه يستاولي كرسي قد يتشا دعوة كتاني ياهي هذا الكي يغاس ما أنت سفع عن أحقيتشي بانتي يلعقتي يفنانينتي يلعقت سيسي والله إسكا قدب إيمان هيا مركا أنوغو حالي ياهي قرقر وإن الله يسكقتا وقت قاعد يسكقب الله يدين سعدوا وحلا علي وحمد نبان كنا عنا أدين كاك الدم بيه ما أنت أرجع حسيري الدنيا ده وجويني ونقدر ونجي وعبد غيدي ضدك الراعي إني فهد ياسين كرسي أصول عيال رئيس الوزراء وقلت لي ورجع إنه عاصر ما واحد لوصل نقولي ما مركم حقه أترجعنا فرماتشو الأغنى هينو نصول نقولين أوضا كان إن دقال نمان كانوا يجريين وطلع قلان أي رئيس الوزاري وأي كل جيين سروال كوستيسة ما يسألها بري فرماتشو ما دورنا يا عبد غيديد ودكدار يدقى وابقذن ينسينو كدورنين وابرق لك ينو برلمانك لسوق اللي إنا عكا وغشبان فرماتشو سمو قدين إنا عكا سيان فرماتشو وعبد غيديد ودقى ودكدار ونكا للي هي سعيد سياد ورق بدر كل وحي صابحون ورق الله ربه إنا عدك أقول شبان محمد عبد الله فرماج نكستو إيزي كويمي إيزو كبحادري صوماليا دقالة لقرها دينا يا الدنيا دي انترناشنال كنا مانتو واسعدان وان لو دي شيدا سيدي وحود عهيان صومالي وحالله يهي مانتي هدانا وحلقا قبنين وحالي ربرتو انتي كلوشا الله وحاليان عدي انتي كلوشا آذن قراعين فرمشي مقادة نيسو مكا وحال لايا فرمو ميالا نيسو قادة كوما نغو نيسو فرقيتا كوما نغو نيسو وحنا كوما نغو نيسو نال انكي كوما نغو نيسو مكا كل ليسا إما قرع دواي بيرتو مكا سأيات سين كرتا دريقة عربتا وحاربتا إنا تكاليقاتو هاد داي بيرتو كلو شاي هاد داي بيرتو كلو شاي مودو جاي وحاكاسو سعدا ووحيالا مسكح دا يدو مانتي دي دي مرة بشيشايو إنا يقفا إيدي استان هلكا دحدي دا انكي لكن وحان أغهي رق بضن أو قضن وضيال سعادة وأفضوبيال أحياك كل حجر دادك كلا مدى ذاك كلا رجل الشيقة هاي ودادك سينة هاي وجرير وين وانوان مشافا ميلاقا كينا ألا قونين وحا كتر الرحم وين وحا كتر الرق بضن وجال صوت يارسادة إيها رق دير أنشاق دولد كلين وعاد غادتا وجا قد أهان قد يارسادة قور قور وقفك أو رمو أو يراهو هاي بحا أغشوا ورياضة فنيستا ماش أغشوا ساسي كسوة بحين دادك ساس قال كعيين نقول نك صباح ألف كيسة عنو تاسع الليل لكن كرسي من دبان وجدني واحد وجدك هيا سياسيين تصوماليات يوم عرفت إنترناشنال كوبا إن أرمان سوفر جليان وضيع شام كده جن نعيكنا عاوي إلا بريتو ورب واحد نجاه لسان رئيس الوزاري وكان نفسه ويا حفيزك وكف الدنيا إسبرو معلمونا وحلاه يا بعد عدو إن كرسي جسيسان وصوع في ماضي وصار نقضي مرنو كسر دكان دونا هرشة بلة من كسوال الدلي والأكتي والقرحية صراحة اللقرحيين أفاين كرئيس الوزراء وها مركو حلا يا عدة بعض عدة
asagana ha loogu deeqay kursigiisa, waa nin wax garad leh, waad aragteen intuu soo shaqaynayay iyo markii la dilayay intuu dhexaysay wixii uu ka hadlayay. Waa waxyaalaha maanta ka taagan Soomaaliya. Kuraastii Soomaaliya waxay gacanta maanta u gashay waa Mooryaan. Yaa qaybinaya kuraasta? Mooryaan kala qaybinaya oo qorqor la yidhaah oo aan naqaano aan makadan. Walle iyo bille farmaajo waa kasii taxadiray, nin aqoon la inuuna meelna geysanin, kulli waa aan education weeyaan ragga jooga gobollada hawiye weeyaan. Marka waa rag layskaga daba imaan doono xoolahooda iyo lacagtoodana looga harimaayo, jaa waa laga daba shaqaynooya qorqor friya tahay waxaad rabta samayso, adoo biri oynaayo jilbaha dhulka goostay yaan ku arkin oo xabsa afka laguu geliyay. Ado waxaa isleedahay wax kasta inaad samayn kartaad isku haysataa, waxba ma samayn kartid. Laakiin ishiisa lagaarka ushiisa lagu dilaa, nacsiyada reer galmudug ayaad ka aragtay. Waxaan leeyahay cidaha bergidir oo kursiga madaxweynenimada iskale, waa daadeeso inaad u kacdaan kuraastiinni. Nin xunoo dhekeriya galmudug ma sii joogaayo. Anigu runta idin sheegayaa, saleeban qofkau raba ha keensado, labada sano dambe ugu hartay, wixii ka dambeeyayna doorasho caadi wey madaxweynaha dambe galmudug ku soo baxaya. Haddii laga yeelayo anigu waxaanba ka dhig lahaa yarka yar oo saleebaan oo la leeyahay maxaa la yidhaahaa ii sheeg odawaa. Odawaan ba ka dhig lahaa anu, waa ogtiin mar kasta waa watay odawaa anu, barya dhoweyto dhexda ka baxay meel uu ka baxan waaye. Marka odawaana ha loo hagarbaxo gaalkacyo kursigiisa inuu ka daba shaqeyna, bal naaga laysla qabaa iska daba shaqeeyaan yidhi. Adigu dadka islaamid qorqor waxaa uga daba shaqeysaa, ma naag la qabaa tahay adigu? Yes, farmaaja ku qabaa adig, Fahd Yasiina ku qaba, xasan cali qayraa ku qabo naagaad u tahay, raggaasaad naag u tahay, surwaalka waa iska wadataa maane. Ninka la dirsa, ninka nin ragga dirsado asoo u naageeya, naag waxba ma dhaantid, naagta digsiga karinaysay adigu isku midaad noqoteen. Balkee rag baa waxay kuu adeegsanayaan dadkii iyo gobolkii aad ka dhalatay. Bal maxaan kaa samaynay annagu intaana magacaad hore usoo qaadin? Maxaan kaa samaynay markaad niman shisheeye ah habargidir ku bahdilaysay oo qoryaha u qaadaysay oo isla ciidamada dhexdooda aad dagaal ka samaynaysay? Ma waxaad u malaysay inaana beri lagugula xisaabtamayn? Haddaadan naag ahayn waayo xasa calqayro oo madax sabool aad ugu shaqaysaa, ma lacagaa ka raadinaysaa? Ma tartamay ninka lagu leeyahay dhagdheer? Ma tartamay? Maxaad u eriday gabdhihii islaameed oo murursaday oo kuraasta xaqa u lahaa? Waay kuraastooda gabdha looga waayay, gabdhihii galmudug loogu talagalay aawaye, ila boqolkiiba soddon ay ku leeyihiin qoondada maaragtay doorashadee aawaye gabdhihii Soomaaliyeed. Qorqor ilaa baan ku dhaartay nagnaada wax dhaar. Laakiin problem weynaa ku haysto, saddex ragahaad u dhexaysa adoo dumara, saddex adoo dumara, saddex ninaad u dhexaysa. Waa qorqor, waxaa farmaajo Fahd Yasiin iyo xascal qayraad u dhexaysa, ayakaad u adeegtaa. Weligaa nin rag oo nin rag adeegsanaya haddaa aragto qof dumara oo sagaal bilood ilmacalooshi ku waday, waxba ma dhaqmo ninka raggaa. Ninka raggaa waa inuu qowl leeyahay. Waxaa la yidhi raggana qowl baa xira, naagahana nikaax baa xira. Soolama dhiin, adiga qowlkaadii oo ragnimadaada aad kula hadlahayd ma lihid? Adiga iyo anigu isku midaadnahay qorqor. Se madax sabuula kusoo wacanaya wuxuu ku leeyahay asoo faraha xukunkaa u malaysa farihii maxaa la yidhaha goronyada, saas dhahayo, saas iskugu qabanaya. Waxaa isleedahay farihii laysku matijin jiray miya? Waxyaalo badan oo adinku aad alogeynaan annaku ognahay, laakiin waa ka xishoodaa waxyaalaha qaarkood. Marka intaasi caydaydu ha ku ekaato, barkee waxyaalaha deeraaniinta aan ogo reality-ga waad ka caruraysaan Facebook oo dhan adan ka hadlo. Marka qorqoro waa kuu digay anugu, waa kuu digay nin la naagaysana adduunyada wax ka xun ma leh. Meeshaad malawad dheer tahay ma ahane, haddiiba madax sabuul ku adeegsanahayo, haddii farmaajo ku adeegsanahayo, haddii Fahd Yasiin maanta aad dad gooniya u dirtay, haddii Cabdi Qaydiidka ordahayo wiilka oo adeerka u ah lugaha ku dhagan yahay nin kriminaala u baryahayo, bal ka warran. Ninkii hawiye baabi'iyey ayaa Cabdi Qaydiid u taagan yahay awleeya kursigiisana. Rooble waxaan uga digaynaa inuu iska ilaaliyo Cabdi Qaydiid dhagdheer iyo dhagay iyo wixii kaloo la mid ah, waa inaad iska ilaalisaa. Waad og tahay ninkan qorqor la leeyahay wanaag kuuma haayo, mifahme? Asaana nimankan soo diray, mifahmaysaa? Shalayna kursiguu ku faanayo Cabdi Qaydiid u xiray, waad aragtay. Haddoonaan xaaf ahaan lahayn inuunu kursi ka siiyeen cidda sacad. Marka adeerkay hadduu intaas garan waayey oo weli kriminaalitaada la shaqaynaayo u maleeyo in kayraadka galmudug sheer laga siinaayo, adeer waqtigu ma dhowo, lamana soo saarahayo kayraad? Beenta iyo propagandada markii la joojiyo ayaa haddii waddankan kayraad laga soo saari karo aan u wada taagannahay annaka dhan oo Soomaaliyeed. Waa lagu gubanaa holac, waa la holcinaa maana. Intaad loola tago tarq iyo gabriid ayaa ceelasha dhan lagu daaraaya inta la jabiyo. Waxaan ku leeyahay dhuqdhuqa aa wadaan joojiya, aan leeyahay dhuqdhuqa aa wadaan joojiya. Intaasaanan ni ka baxayaa
ogaadana ogaada dhibka ka jira Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu uu ka shaqeyn weysan yahay oo maalin kasta xafiiskiisa ugu tagaya waa dhegay waa dhagdheer iyo cabdiqaydiid weyaan saddexdaas nin ayaa meel la dhigay la weysan yahay oo weli Fahad Yaasiin u shaqaynaya shalayna u shaqayn jiray maantana u shaqaynaya marka Fahad Yaasiin xil dhibaanima ma helayo maxkamadan la istaagaynaa waana tagaynaa annaka dhan saas inaa ula socotaan waaye waana idin salaamay thank you very much.